culuska dabbaaldegga ayaa guud ahaanba maanta lagu qabtay degmada Buurame ee caasimadda gobolka Awdal, munaasabad ballaaran oo ay isugu yimaadeen dadweynaha kala duwan oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland, maamulka heer gobol, hoggaanka dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa guud ahaanba maanta la isugu yimid barxadda khayriyadda magaalada Buurame. ciidamada kala duwan ee qaranka iyo bilayska ee magaalada Buurame ayaa iyagu salaan sharaf kala duwan siiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta heer gobol, ka heer degmo iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, kuwaasi oo guud ahaanba hadalladooda iskugu soo biyo shubanayeen maalinta qiimaha leh ee ay xuska Soomaaliland ee loogu magac xuska Soomaaliland ee 18 May sidoo waa loo siman yahay dowladnimada iyo calanka waa loo siman yahay, waa loo wada baahan yahay in nabadgelyadu la difaacana waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan maalinta weyn ee maanta loo dalbaadegayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sida ay u sheegeen salaadiintii iga horreysay ee soo dhoweynta maalinta ramba bil u timiday, xafladan u timiday, waxaad ku barbaarteen ama ku dhalateen 18 May nabadgelyada lagu naaloonayo Soomaaliland ku naaloonayso ayaad ku korteen ama ku dhalateen ood ku barbaarteen. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haddaan taa intaa kaga gudbo maalinkan maanta dagaalka ka socda ceelof weyn, waxaan leeyahay anigu baaq uma jeedinayo. Waxaan leeyahay waa amare hal la joojiyo dagaalka qaranka. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan waajibkeenna gudanno. Waxaan salaan hambalyo aad iyo aad u dirayaa Soomaalilander meel kasta uu joogo. Waxaan salaan kale u dirayaa haweenka qaranka ee naw dagaalka ka socda bariga. Waxaan ugu baaqaynaa haweenka gobolka Awdal, haddaan nahay inaad dhiigaa daadinaysaan joojisaan, inaad baaqa qaadataan. Waxaanu leenahay isku duubnida Soomaaliland inaynu ilaalino dadka walaalaheena ee bariga ku dagaalamayana, inaynu u ducayno inaynu odayaasheena iyo salaadiinteena iyo waxgaradkeennuna ay ka qayb qaataan sida ay nabadgelyo uga dhalin lahaayeen arrintaa oo xalinteeda loo geli lahaa. Maxaynu doonaynaa? Cadaalad baynu doonaynaa, saami qaybsi ayaynu doonaynaa. Ma dagaalamayne miiska aynu ku gorgortamaynaa, miiska aynu ku wada hadlaynaa. Sidaa shucuurtooda u muujiyeen ay u xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, aad iyo aad dadweynaha ayaga ugu mahadcelinayaa. Walaalayaal, maanta waa maalintii qarannimada Soomaaliland, waa maalintii xorriyadeennii la soo noqonay, waa maalintii wixii dee afduub ay ahayd berigii hore aynu khaldannay aynu ka noqonay, waynu ku baraarnay, waynu waxaa soo maanta jaamacadaha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halku dhigii sanadkan ee ahaa isku tashi iyo isku tanaasul baa qaran ku taabagala. Abaad miisaateen, sharaf baad sabaysan, waad ku faaratihiin, anagana sharaf baad u abuurteen. Iminkii haatanna walaalayaal, waxa weeyaan dadaalka aad ku sabayseen in gobolka aad nabadgelyadiisa aad ka dhigtiin mathaal lagu daydo. Axmed Diri iyo Ciil Tire ayaa la Saciid Cabdi, Cabdifataax Maxamed Cabdillaahi, wararka SBC magaalada Buurame.